تليفونك قراع هبل وحلا إذا كده حيا وع ولا لو وحنا كل شيء يا بشا بركة سبان كشرنا إلهي بركة دنبي جاي إلهي هنوضاف إلهي درتي بكون عفية أدقون يعفي أنت أصله شيطان هد اللوجو إلهي دمدا في سنة كوهشت ثواب وينها اللوجو قرا أنت هكب خير كلمة دي أنا واحد كوساب سنتها هاي إلا يسعفيه بشان بركيسن إن لوجا فائدة يستو دام إلهي أن كربنا إنه نار تنجح حريه إلهي إنه ينجح أقبله خير فربضن أي لا ضحي هي فضائل فربضن إنه أوقف فائدة يسنه إن بحنه تسامح يا إن عفنه ولا له نكله أو أي وحنا نحمره ها هذا درس ها هذا صاحبه ها هذا ضد قرابه ها هذا وحكة دحية قناعسته دينع والبا إن قفك أو ضريمه إلهي سبحانه وتعالى سيدا أو تعليا هي أو الربا أي تهي إنا عفي سيد ولا الكاغا كله سيدا أو إلهي كوغن حريصنا هيو دنبيغاغا أو كوغن دافيو إنا تهي إنا العفي سيد ولا الكاغا كله شيطان كوحو كدي داليا إن لبدا قف دحدود عفيس كدعين عداودودنا هبين يمال أي تاغناتو أرنتاسنا أساقو مضحك هذا وحو النبي يقول عليه الصلاة والسلام إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم شيطان واكقوستي كوة كان يا جزيرة العرب إحدى شوغا إني عابدان وكقوست لكن وحوسن كقوسن إنه اسكدره ذاتك إلهي وذا عابدية وقلبي جودو هل ميلو تشيدو وقبله جودو واحد أي تهي وكتاب جودو واحد أو يهي والنبي جودو واحد أو يهي هدو كوا يا أسجى إني عابدان وحنا كقوسن إنه اسكدره صدح الرماد أو وين أيام مركي وكسوغان عفوك يا عفنت أولا وحا كسوغان رضا الرحمن إلهي الرحمن كاها وكاها للنقضة وأنا وحا أقوين أرادنيس وحا كسوغان إرغاما للشيطان شيطان كيو آد الليسي وصيدو كارب كاوايي أد اللوبي وحاكسوا الحصول على الثواب العظيم إنا كوكو ليستد أو هشد ما لنا عضو باهي بدن تهي أجر وين بدن وآدي وين هشد ولذلك إلهي سبحانه وتعالى عفس كوحو كب حياد بداف وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم مين نشعلين إلهي إنه يدين دافو وتعش بحية أو عفية أو ولاله إنك لسامحة إلهي وإدين دافيا وكان النبي إنه يري عليه الصلاة والسلام من لا يرحم لا يرحم ومن لا يغفر لا يغفر له قفك أن نحريسا لو من نحريسته قفك أن دافن لو من داف مربط إلهي نكون دافو ولا لها كله waxa ay kugu sameeyeen oo aan munaasabka ku ahayn inta indhaha isku qabsatid oo nafiya shaytaan la dirirtid si ilaahay kugu dhaafo u dhaaf waxa kamida maxaasinta iyo wanaaga uu leeyahay afwigu wuxuu sabab u yahay in la gaaro al mawadda wal mahabba bayna an-nas
inay dadku isjeclaadaan oo galgacayl u dhex maro waxaa lagu gaaraa inaa ka bilowdi adigu waxa lagaa galay oo aan munaasabka ku ahayn inaad cafisid oo walaalkaagaa cafisid ilaahay waa ka odhanaya walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a ma sinna xaaladda xun iyo midda fiicani ma sinna idfac bilatii hiya axsan mar walba waxaa ka horgeysaa xaaladda xun oo lagula imaanayo midda wanaagga badan ka horgee oo waxaa noqotaa qofka mar walba asagu wanaagga bixiya qowlka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan taagnaada maxaa ka dhalanahaya faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim kii cadaawaddu idinka dhexaysiya adiga waxaa imaanayaa inuu kuu noqdo weli saaxiib dhow inuu kuu noqdo oo dhab ah ayaa imaanaysa maadaama adoo ka garle aad bixisay cafis xoolahaagii buu qaata waa cafisay cirdigaagii iyo sharaftaadii buu wax ka sheegay waa cafisay waa ku dilay waa cafisay dhibaatooyin badan buu kuu geystay waa ku khiyaanay waa cafisay maadaama aad noqotay ninka cafiga bixiyey dhibbanahana ahaa waxaa imaanaysa in waxa weeyaan uu kaa dhigto saaxiib dhab ah oo uu daacad ku noqda imaanaysa maxaasinulcafwi oo la bixiyo dadka la cafiyo waxaa qofku ku gaaraa darajo uunan si kale ku gaareen ilaahay agtiisa waa kan nebigu yidhi calayhi الصalaaةu wasalaam xadiidka imaamu muslim saddex arrimood maa naqasat sadaqaة min maal sadaqa la bixiyo maal ma nuqsaamiso weligaa ha ka baqin wamaa zaada allahu cabda bicafwin ilaa ciza addoonna cafwi uu bixiyey ilaahay uguma ziyaadiyey ilaa ciz iyo sharaf mooyaane haddii dadka ay la tahay inay agtooda aad noqonaysid qof liitoo laga adkaaday cizi iyo sharaf baad ku gaaraysaa ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aadan dariiq kale ku gaarteen wamaa tawaadaca axadu lilaah ilaa rafacahu allah qof ilaahay dartii isku liidoo u tawaaducaa ma jiro ilaa ilaahay baa kor yeela oo markaa ilaahay dartii u tawaaducdid sha'nigaaga ilaahay weynaynaya markaa cafisid ayaa ilaahay ciz iyo sharaf kuu siyaadinaya walidaalika baa nebiyullaahi muusa calayhi الsalaam ilaahay uu weydiiyey su'aalo 6 ah waxaa ka mid ahaa faayu cibaadika acaz addoommadaada kuweebaa ugu sharaf badan alladii idaa qadara gafar waxaa ugu sharaf badan baa ilaahay yidhi midka markuu awoodo inuu aarsado iska dhaafa oo cafiya waa awoodaa inuu dadkii dhibkaa u geysta tilaabo ka qaado laakiin wuxuu fiiriyey xagga ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu wuxuu doortay si ilaahay asagana ugu dhaafo oo ilaahay u cafiyo inuu addoommada iska cafiyo kaas weeye cafwiga dadka la cafiyo oo la tanaasulo waa min sifaati اlanbiyaa waa min sifaati اlmuttaqiin waa min sifaati اlmuxsiniin dadka ilaahay ka baqay oo muxsiniintaa sifaadkooda weeyaan waa kuwa jannada loo diyaariyey إلهي محوله وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين جنة وين كبضا وصدا واسعة إلهي وحي لو ديار يكون متقين تا واكوا الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ محاكا والعافين عن الناس ضدك عافيان والله يحب المحسنين dadka ixsaanka sameeya oo dadka cafiyana ilaahay waa jecel yahay bal fiirso waxa ilaahay u ballan qaaday jannada qiimaha badan dadka ilaahay ka cabsada oo sifaadkoodana ay ka mid tahay inay cafiyaan dadka inay cafiyaan wal caafina 'an الناس wa ahlu al-ihsan anbiyada ilaahay marka fiirisid fi sahihayn min hadith ibn mas'ud wuxuu leeyahay abdullah ibn mas'ud nabiga maalin eegay isagoo ka xikaayoonaya oo ka sheekaynaya nebi ka mida ambiyadii hore darabahu qowmuhu faadmagu
qoomkiisii baa garaacay way beeniyeen way ka hor yimaadeen garaac bay ugu dareen markaasuu dhiiggii ay ka daadiyeenba wejigiisa ka masaxaya xaaladiisa oo halkaa maraysa ayuu wuxuu leeyahay nebigaasi اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون إله أضاف قوم كيغا إله أضاف وحبا قرم هيا وحبا قرم إله أضاف السقي أودي كالصعده أودلن أيو إلهي الدمداف ويدينه وكان النبي عليه الصلاة والسلام قف متشره داوع اللوغي سنيو داوع عسلوغي استينا صدقيسنا يوقفك أجيستي عافنا هيا إلا كفر الله عنه مثل ما تصدق إلهي وحو أضافا أنت أضافي أو كلا إلهي أضافا سبحانه وتعالى نبينا عليه الصلاة والسلام تلمامه سوحا كقرنا كتابك إنجيل أها وكان النبي مكتوب في الإنجيل وحا هري الله قرأ إنجيل لا فضل ولا غليظ ولا سخاب بالأسواق ولا يجزي بالسيئة مثلها بل يعفو ويصفح معها النبي إيمان دونه وإلهي صار الدونه وأنبياء لغو ختم الدونه مد قلبي أرك واللسان ككن والسوق يدا نواقه سوقا قيلدان لا تاغن ganacsi iyo wax la mid ah qeyladaan suuqa la taagan ma aha waxa lagu tilmaama wala yajzi bisayi'ati mithlaha xumaanta lagu sameynayana ayadoo kale kuma amal gudo bal ya'fu wa yasfah wa afiya wana iska dhaafa wa afiya tilmaantaas waxa lahaa nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam wa ta'aisha oranaysa radiyallahu anha man taqama rasuulullaahi nafsihi qad rasuulka alle waligiis dhibaato iyo xumaan loo geystay marnaba kama aarsanin naftiisa uma argudan hadii diinka ilaahay lagu xadgudbo tilaabu ka qaadahay dadka ku xadgudbo laakiin wixii asaga naftiisa nabigu marnaba ma aarsanin kaleeyhi salaatu wasalaam arrinka isaga wuxuu tusinayaa walaalayaal bishaan barakaysan qiimaha ay leedahay ilaahay barakeeyay iyo cadamada ilaahay agtiisa ay ka leedahay iyo khayrka aan raadinayno inaynu xisaabta ku darsano inaynu bixino cafiska bixino maxaan kale ku helaynaa nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri tuftahu abwaabul jannati yawm al-ithnain wa yawm al-khamis maalin kasto isniina iyo maalin kasto khamiisa jannada irdaheeda waa la furaa fayaghfiru Allahu likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an إلهي وأضافيا الضون كستو إلهي أن أشرك ييلن إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء إلا قف أصغي ولالك سي عداوة كنا حيسماهن فيقال أنظروا هذين حتى يصطلحا أنظروا هذين حتى يصطلحا أنظروا هذين حتى يصطلحا مركب ملف كود اللي سوه رفعيو oo isniin kasta iyo khamiis kasta loo dhaafayo qof kasta oo ilaahay u shirki yeelin waxa laga reebayaa oo kali ah laba qof oo muslimiin ah oo ilaahay aan u shirki yeelin laakiin cadaawad ay ka dhaxayso ayaa la leeyahay labadaan u kaadiya ilaa malafkood ilaa ay soo heshiiyaan u kaadiya labadaan waa laga reebay haddii khamiistii hore laga reebay oo isniintii laga reebay oo bishii hore laga reebay sanadkii hore laga reebay dadkaas ilaahay khalqigiisa ah oo faraha badan oo malaayiinta ah oo jannada irdaheeda loo furay oo ilaahay u dhaafayo hadii malafkaagi la soo celiyay oo la soo celiyay oo la soo celiyay miyaynan haboonayn inaan noqotid midka tanaasula adigu midka naxariista adigu asagu raadiya midka manzilada sare ilaahay agtiisa dalbada midka cafiga bixiya oo asagu tanaasula inaan noqotid miyaysan haboonayn si ilaahay kuugu dhaafo subhanahu wa ta'ala si aad ciziya sharaf u gaartid arrinka isaga daruuri weeyaan dadka waxa dhex yaala wax badan baa dhex yaala bani aadam baa la yahay wala isqoomaya ganacsi baa lagu diriraya qabiil baa la isku cadaawaysanaya
darisnimaa lagu dirirayaa saaxiibnimaa lagu dirirayaa hawlo badan iyo tartan badan oo dadka ka dhaxeeya ayaa cadaawad ay ka dhalanaysaa telefoonka garaac hebel iyo hebel waxbaa idinka dhaxeeya wac walaalo waxaan kuu sheegayaa bishaa barakaysan baan ku jirnaa ilaahay barakeeyey dembigayga iyo dembigaagaba ilaahay ha noo dhaaf ilaahay dartii baan kuu cafiyey adiguna i cafi intaas dheh shaydaan ha dulloobo ilaahay dembi dhaafkiisana aad ku heshid ثواب وين هاللجوء قرا أنت هكب بخيل شلا هذا أنت أسكب بخيل يسي ما أنت هكب بخيل شلا هدو شيطان ملك وجحرتي ما أنت يون الملك وجحران شياطين تولى كتين ذي ووينا وأنا حريهين هراء الصعاب أذو واحد نقطة ننكر رادية عفو طلبة أذو أحد بناها اللي بي عفو طلب وكم جارس ولذلك كما النبي نوحي عليه الصلاة والسلام ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة ما إذن شيئا وحكا فضل بدن درجة صونك إيا الصلاة إيا الصدقة قالوا بلى يا رسول الله رسولك إله هذا ونوشي مركز النبي عليه الصلاة والسلام إصلاح ذات البين ضدك الدحدو دقول لها قاتشيو أيا صونك كسر رأيه وكخير بدن صيامك أو صومك إيا الصدقة إيا الصلاة وحاكسر رأيه لبدا قفا وحكا حيان أوليا ورولالك أو تنازل ولله درتي وعف الإيران وفساد ذات البين هي الحالقة أي النبي عليه الصلاة والسلام ذاتك النحدودة أو فسادة وعداوة أي نحتى الله هي الحالقة ومد حيرة يسويها ما هن معناه إن حيرة يستنت معها تحلق الدين دينك أي حيرة يسا محاك النصيب درن قف جندي إرده دين تلا فري ملف كيسي للسعودية أن لودن بدافنوا عن القدرين محاك النصيب درن محاك النصيب درن قف الله شيء إلا بحنا هي الدم بداف وكهلا هيو ألا تحبون أن يغفر الله لكم وأن ديار وهين وأن آدهين محاك النصيب درن قف ليري هداع في سيد إلهي أكثي زار رفعة يدرجة سنة كجاريسا وأن آدهين وأن أسعن محاك النصيب درن دين كيسي أي حرب يقف عيسى أرنكاس أنو استاج وأيهان ضمبة dadku waxay isku khilaafaan oo ku dirana wax aad u liito taafiic aad u liito ayay ku dirana meeshaan aan rabay inaan ugu dago kireysta dukaankan hebel baa ifallisay gurigaan aan rabay inaan gato hebel baa saas ii galay badeecadaas ay soo degtay hebel baa iga daba keenay hebel baa suuqa dacaayadaas ii galiyay hebel baa waxaas wax ka sheegay wax ka sheegay wax noocaas oo taafiic oo inta la cuno xamaamka iyo musqusha la geynayo ayuu walaalkiisa muslimka cadaawad u haya intaas oo sano ayuu cadaawad u haya oo wax aad iyo aad u nasiib daran wax aad iyo aad u nasiib daran qof baa dhimanaya markaas uu leeyahay waligay cafin mahayo qofkaas asbuuci hadda la soo dhaafay siday dadku ugu bakhiileen cafwiga asbuuci hadda la soo dhaafay dhexdiisa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn 70 sano taqriiban ah caruur badan bay ka tagtay hooyada waan garanayaa caruurta ay dhashayna waan garanayaa qabrigii baa la dhigay hal cafiyaal wixii deyn ku lahaa ha sheegteen deyntoodii meydkana hal cafiyo gabar ay dhashay oo weyn oo caruuro iyo qof weyn ah ayaa tiri hooyaday deyn baan ku lahaa cafina mahayo deyntayda in la iga siiyo maahane cafin mahayo waa hooyadeed uurka ku qaaday naaska u daysay saxarada iyo kaadida ka tiraysay maalinta ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tiri cafin mahayo deyn baan ku lahaa leegas waa asbuuci hadda la soo dhaafay hooyo aan garanayo ilmaheedana aan garanayo bal fiirso dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar kamida ay marayaan inay cafwiga uga bakhiilaan
hooyadood oo ciidda ka hooseysa ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyay oo qaar ay dhinteen kuwii kalena ay leeyihiin aakhira ilaahay hortiisa maxkamad la soo fuulahaya dhaxalkii yarka ahaaba waagi iga khiyaan oo ay u qoori waayeen cafis ma yara kuwa habeen iyo maalin is haysta oo wada dhashay ilma adeerka ah walaalaha ah habeen iyo maalin is haysta cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin oo jeclaan laha inuu halaagsamo maalkiisu baaba'o xabsi uu dhigo uu dilo uu tamaninayo maxaa lagu dirirahayaa damac wax yar oo adduunyaha lagu dirirahayaa ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinna walaalaha nin baa masaajid ka dhageystay cafiga iyo qiimaha uu leeyahay gabadhiisii baa la dilay diyadii baa diyaar loola ahaa banaanku u baxay telefoon buu diray waxba idin kama rabo ilaahay darteedii cafi qof dhan baa laga dilay diyadiisii baa diyaar loola yahay ilaahay dartiis buu cafi gabarina hooyadeedoo dhimato qabriga ku jirtay cafiska u diid inuu cafiso soo jeed saasaa bani aadamku u kala duwan yahay maxaa la rabaa marka arrinka in la faafiyo oo la baahiyo dariska laga bilaabo qaraabada laga bilaabo saaxiibada lagu xijiyo sida in loo wado bishaana yeesan kala dhaaf hadii walaalka iyo adiga wax idin dhaxeeyaan maalmaha yeelan kala dhaaf tijaabi waxaad helaysaa deganaansho qalbiga ah waxaad helaysaa baraka cimriga ah waxaad helaysaa deganaansho gurigaaga ah ayaa dareemaysaa helaysaa tijaabi إلهنا هنا وافجيو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة